maxaa looga reebay tartanka orodada Soomaaliland gobolka Togdheer waa su'aal in badan oo bulshada burco ka mid ahi ay isweydiinayaan sababta looga reebay tartanka orodada Soomaaliland guud ahaan gobolka Togdheer kooxdan oo ku ciyaarta magaca gobolka Togdheer waxay muddo 3 sano ku dhawaad ay ku jireen u diyaar garowga tartanka orodada Soomaaliland iyagoona isu diyaarinayay orodka 10 km mar aan weydiiyey sababta looga reebay tartankaasi waxay ii sheegeen waxaanu ka qabanaynaa oo waxaanu orodnaa orodada 10 km in badan 3 sano aan wa tababaranay waxaan la yidhi imika waxaa la qabanayaa 3 orod 5 km 10 km 22 km anagu waxaan orodnaa 15 km koob iyo 20 km waxa la waxa ordaya ajaanib marka 15 km waa laga saaray dadka ajaanibka ah marka Soomaaliland asuuntayna anagu shaqo kuma lihin wadanka anaga xaq u leh anaga muwaadiniina ninka Gabon iyo Angola ka yimi wadankiisa way ku celinayaa dhaqaalahaaga uu adna waa kuma soo sido marka dawladda waxaan leenahay dadsi dhaqsaha looga qabtaa arrinkan wax gaar ahaan maxamed xasan nigeeyay gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud mustafa diyaano halkan waxaan kala hadlaynaa cidda ay meesha u joogaan waa annaga dhalinyarada dalka shaqada ay hayaan waa taayadii haddaanu afgaran weyna waan ku hadlaynaa meesha meelay leeyihiin maaha waa meelay leeyihiin meesha maaha waxaanu doonaynaa in si dhaqsa wax looga qabto akaademiyad baanu noqonay nin waliba deeyo ka tiim ahaan waxaanu ka baxnay waddanka waxaanu aadnay mi halkaasoo aanu isku baxnaaninaynay oo tradekeyga ka sii hormarinaynay taasina waxay noo ahayd annaga dhiirigelin waayo isla hooyooyinkayo baa nagu garab qabanayay oo qaarkood xabuubta iibiyaan rag iskuma jiraan aniga hooyaday maalin walba ballanka waxaan ugu qaadayay aan ku odhanayay tartanka markan galo ayaan hooyo de nafteedana wax u qabanayaa adigana wax ku qabanayaa markaa de kabaha iyo cuntada iyo waxaan u baahanahay iga garab qabo intaa markan ku jiraa hooyo weeyo way iska beer jilcdaa way ii qabataa wax walba aan u baahanahay sababta anagoo u diyaar garownay oo maanta kala bixi lahayn barima ahaana saa dabana tartanka la qaban lahaa looga saaray 10 km taasaa kulley anaga calool xumo iyo nagu reebtay de niyad jab aad u weyn ugu horreyn magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan Salmaan waxaa ka mid ahay orodyahanada gobolka Togdheer waxaan muddaas soo waday tababarka ilaa 3 sano 3 sano aan orodka soo wadnay waxaan ku sugnay gobolka Togdheer gobolka Togdheer aan joognay wax orodo professional laga qabtay ma jirto maalin dhaweyd ayaa Hargeysa waxaa laga shaaciyay orod 3 orod waxa ku tala jirnay inaan 10 km ka qayb galo marka 3 orod 10 km baan ku tala jirnay inaan orodno 3 km marka waxa laga saaray orodkii anigu awood u lahayn inaan ordi lahayn ayaa laga saaray marka sababaha laga saarayna ma garanayno 10 km ayaa lagu casuumay wadamada Afrikaana anigu cashuurtii wadanka bixiyo oo xaq u leeyahay inaan ku hormaro ayaa laga horeysiiyay wadamada Afrikaana marka halkan waxaan ka cabaaranayaa gudoomiyaha xeerka ciyaaraha fudud maxamed xasan nigeeyo aan leeyahay dhalinyarada wadanka hoos u eeg macalinka kooxdan ku ciyaarta magaca gobolka Togdheer Cabdifatax Bahar ayaa faahfaahin iga siiyay sababta tartanka orodada Soomaaliland looga reebay guud ahaan gobolka Togdheer waxaan u sheegayaa horta dhalinyaradii waxa weeyaan way dadaalayaan waxa weeyaan sportigii aad bay ugu dadaalayaan laakiin waxaan oran lahaa dhalinyaradu wax orodo ay ka qayb galaan iyo ciyaaro ay ka qayb galaan ha loo qabto oo ha laga daayo moral jabka iyo niyad xumida ha laga daayo maaha markii ugu horeysay ee tartarada orodada Soomaaliland laga reebo gobolka Togdheer ayaan la Cabdullahi CBA TV magaalada Burco واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا